halka wadanka wararka daawada yar waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxamed xuseen rooble oo raba inuu dib u dhigo kursiga u tartamaya fahad yaasiin ujeeddada uu kala yahay ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaad sidoo kale daawan doontaan xildhibaankii horey kursigan u fadhiyey faarax sheekh cabdulqaadir oo ku xanuunsan dalka dibaddiisa haddaba ma u suurtageli doontaa inuu kursigaasi u tartamo waxaan sidoo kale warkeenna ku soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka turkiga oo tegay dalka isku taga imaaraadka carabta ujeedka socdaalkiisa iyo waxa xilligaani ku soo beegay ayaad warkeenna ku daawan doontaan sidoo kale dhinacyada ayaa la hadlayaa inay ka wada hadlaan arrimo khuseeya soomaaliya haddaba halkee ayay ka soo geli kartaa warkanaga ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay maxamed xuseen rooble ayaa markan wuxuu qaaday tallaabo ka dhana fahad yaasiin xaaji daahir taas oo aan ogeyn halka ay saldhiga doonto sida uu ogaaday dhaanka wararka maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ku cadaadinaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay joojiyaan qabashada doorashada kursiga hoob 86 kaas oo markaasi la qorsheynayo inuu ku soo baxo fahad yaasiin xaaji daahir oo ah la taliya amniga qaranka ee madaxtooyada soomaaliya ka oo si weyn siyaasadda soomaaliya looga dhex yaqaano islamarkaana lagu tilmaamay milkiilaha siyaasadda dalkan xubno ka tirsan guddiga oo ka gaabsaday in magacyadooda la sheego ayaa dhaanka wararka u xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha soomaaliya uuse sheegin sababta uu rabo in dib loogu dhigo doorashada kursigaas oo hadda ku fadhiya faarax sheekh cabdulqaadir oo mar soo ahaa wasiirka awoodda badan ee dowladdii damu jadiid dhowr mar ayuu wasiir ka soo noqday sidoo kale wuxuu ahaa wasiirka aan dhicin marka la fiiriyo maamulkii xasan sheekh axmuud ee damu jadiid ee dalkani ka arimi jiray lama oga go-aanka guddigu uu ka qaatay dadaalka rooble oo rabo inuu ku joojiyo qabashada doorashada kursiga hoob 086 ka oo si weyn looga hadalhayo baladweyne iyo gudahan soomaaliya xildhibaan faarax ayaa hadda howlo caafimaad wuxuu ugu maqan yahay dalka dibaddiisa waxaana suurtagal ah in kursigaasi uu isaga haro maadaama fahad yaasiin uu kursigaasi weyn u doonayo ilaaya hadda hadalhayntiisa lama hayo islamarkaana ma muuqato waxyaabo badan uu kursigaasi ka yiri xiriirka maxamed xuseen rooble iyo fahad yaasiin ayaa aada u xumaa tan iyo markii bishii sebteembar 2021 uu ka qaaday xilka taliyaha awoodda badan ee niisa fahad yaasiin xaaji daahir kaas uu ku maamulayay awoodda dalka inkastoo uusan markaasi si shaas baxsan u sheegin inuu kursigan u tartamayo haddana fahad ayaa la rumaysan yahay in kursiga hoob eber 86 ee deegaan doorashadiisu tahay baladweyne uu kusoo bixi karo fahad ayaa la rumaysan yahay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka ka jira baladweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha heer shabeelle cali guudlaawe iyo sidoo kale axmed yuusuf xagar dabageed sidoo kale waxaa ku sugan magaalada baladweyne khadiijo diiriye taa oo si weyn ugu ololeynaysa in fahad yaasiin uu kursigaani kusoo baxo arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed oo ku magac dheer farmaajo iyo sidoo kale maxamed xuseen rooble abada xafiis ayaa aada u kala fogaaday waxayna isku dayeen in si walba loo xaliyo khilaafkooda waa ay guuldaraysteen ra-iisul wasaaraha ayaa 27 December 2021 ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu isku dayey afgembi uu kala wareegayo awoodda xafiiskiisa taas oo ay beenisay madaxtooyada soomaaliya kuna tilmaantay waxaan socon karin tan iyo markaasi ma jirin wax heshiisa oo dhex maray labada hogaamiye waxayna kala joogaan gudaha filla soomaaliya iyo kuwa isku muuqda haddana ma wada hadlaan ayay leeyihiin dadka sida weyn ula socda arrimaha siyaasadda doorashada soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasiya iyadoo xubnaha cusub ee golaha shacabka ay ka mid yihiin saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan sirdoonka soomaaliya kuwa awood ku leh doorashooyinka dalka doorashada soomaaliya ayaa si dardar leh uga socota maamulada koonfur galbeed galmudug iyo heer shabeelle
iyadoo guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi uu maalmaha soo socda dooran doono saddexda kursi ugu dambeysa, taasoo ka dhigan inay soo gebagabeeyeen doorashada golaha shacabka. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda gaab iska muuqda, waxaana weli jirin xal muuqda oo laga gaaray khilaafkii hareeyay Boosaaso iyo Garbahaare oo ah degmooyinka labaad ee ka dhacaysa doorashada maamulkaas. Sidoo kale, doorashada Banaadiriga ayaan weli la bilaabin oo ziira taagan. Maxamed Xuseen Rooble ayay u xayiran tahay doorashadaas. Arrin kale oo degdega ayaa baladweyne ka soo baxday kadib markii xubnuhu ay qaybsadeen qaabkay u dhacayso doorashada baladweyne. Waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Mar waxaa la shaacin doonaa kuraasta beesha xawaadle iyo sidoo kale beesha gaaljecel. Mar waxaa la shaacin doonaa beelaha kale, marna waxaa la shaacin doonaa kuraasta farmaajo sida weyn uu doonayo. Kuraasta ugu horreysa waxaa iska leh beelaha markaasi aan dhibka badnayn waa 13 kursi. Dhowaan ayaa la shaaciyey Reeo Xasan, Jajeelo iyo sidoo kale beelaha kale ee markaasi aan tirada badnayn ayaa iskale kuraastaas. Beelahaasi ma hubaysna, waxaana loogu yeeray beelaha aan dhibka badnayn, waxaana kuraastooda xulistooda qayb weyn ku leh madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka taageeraya Cali Guudlaawe iyo Yuusdaba Geed, waxaana loo maareyn doonaa sida filla Soomaaliya ay rabto. Waxaa sidoo kale dhowaan la sheegi doonaa 12 kursi oo kale, kuwa oo ay leeyihiin beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel. Waxaa maareyn doona Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale saaxiibkiis guddoomiyaha golaha shacabka Xaaji Luqmaan. Labadooda waxay u kala sameyn doonaan qaab kasta oo doorasho ay u dhici karto, waxaana Luqmaan looga fadhiyaa kuraasta beesha Gaaljecel inuu maareeyo. Dadka ay suurtagal tahay inay ka baxaan kuraastaasina loo waayo waxaa ka mid ah saaxiibkiisii hore ee siyaasadda, isla markaana ugu horreeyay dowladda federaalka, ka oo ah markaasi Daahir Amiin Jeezow oo kursigaasi weyn karaa. Shabeelle ayaa la fahamsan inay kasoo bixi karaan shaqsiyaad u qalma inay ku biiraan doorashada, halka Yuusdaba Geedna looga fadhiyo inuu xaqiijiyo isla doorashadaas inay noqoto mid ku soo aaday xilligeedii ugu habboonaa, heshiis laga gaaray, iyo sidoo kale mid lagu wada qanci karo. Haddii aan fiirino dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Urduqan ayaa safar aan la sii shaacin wuxuu ku tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyey isagoo si weyn ula socday hannaanka dalkaasi uu wax ku maamulayo. Markuu halkaasi tagay Urduqan, waxaa soo dhaweeyey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo hawada sare ku sawirayay calanka dalka Turkiga. Waxaa soo dhaweeyey dhaxal sugaha iyo sidoo kale kan haya boqortooyada dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Si weyn ayaa loo maamuusay, waxayna isku raaceen heshiis ganacsi, wada shaqeyn dhex marta, iyo sidoo kale in dhinacyadu ay si weyn isku aaminaan ugana wada shaqeeyaan qorshaha doorashooyinka dalka. Inay sidaasi isku fahmaan ugana wada shaqeeyaan hoggaanka doorashada ayaa dad badani waxay ku tilmaameen arrin dadka iyo dowladda garawsiinaysa in ay halnaankaasi ku gaari karto howla doorasho xilli dowladdu ay markaasi doonayso in xal loo helo qorsho doorasho in ay markaasi hirgeli karaan. Dowladnimada Soomaaliya ayaa si weyn waxay u saameynaysaa dadaalada socda, waxaana la fahamsan yahay in qorsho kastoo doorashooyinka dalka laga gaaro uu dalkani muhiim u yahay. Dowladda ayaa sidoo kale waxay fahamsan tahay in doorashooyinka waxa laga gaaro ay muhiim u tahay dowladda federaalka. Sidoo kale, dowladdu waxay doonaysaa inay qorshahaas dedejiso lana helo dadaal ku aadan Soomaaliya oo mid ah xal haysata, nabadgelyada oo noqota mid la isku halayn karo, jiritaan dowladnimo, iyo in Imaaraadku uu noqdo waddan la shaqaysan kara waddanka Turkiga. Turkigu wuxuu sidoo kale kala hadlayaa dalkaasi inuu joojiyo faragelinta nooc walba oo ka geysan karo Soomaaliya xilli Soomaaliya u muuqato mid samaynaysa soo kabasho degdega, isla markaana kasoo horjeesta nooc walba oo yahay carqaladaynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadihii la soo raafay sameynaysay horumar dhanka doorashooyinka, korqaadista shaqooyinka dowladda, iyo sidoo kale in cadaalad loo helo dhammaan caqabadaha taagan si Soomaaliya ay u xasiliso
كوان كيدا سياسدهد كونه غارتو دادال وحكولا و دولد ويكور وقاديسو شاقوين كالغا مارمانك وادالكا تاسو سوماليا احليا بادن واركيسي ان اي تايمي دوغو مهمسن نبت غليدو غوبالكا كورو قاديستا اجنده دولد اي ان سوماليا اي لاتمادو قرشكا بدلن ميدكا حاتا لغو ماملو ودهان داوديال انتاسي وحانوغاي غوركا دانكا وراركا تاني تامركا لكل مين حاكيتك الناسي دايا نبت غليو.